madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa ugu baaqay shacabka inay adkeeyaan midnimada dalka dowladdana gacan laga siiyo sidii dalka oo samata bixin lahaa madaxweynaha oo ka hadlaya furitaanka goob waxbarasho ku taala muqdisho ayaa si gaar a u taabtay xaaladaha ka taagan somalilan gobollada jubbooyinka iyo arrimo kale wariyaha v o a xasan kaafi cabdiraxmaan qoyste ee warbixintan ka soo diray magaalada muqdisho madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo maanta xariga ka jarayay xarun waxbarasho oo loogu talagalay caruurta agoonta taasoo ay magaalada muqdisho ka hirgelisay dowladda turkiga ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay kana hadlaysay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo halka ay xilligan marayso madaxweynaha ayaa ugu horrayn baaq kooban u jeediyey maamulka somalilan iyo guud ahaan dadka ku dhaqan gobollada waqooyi waxaana uu xusay in la gaaray waqtigii caadifadda iyo dhibaatooyinkii horay u dhacay dib looga soo noqon lahaa isla markaana loo gaari lahaa midnimo waxaana uu intaasi ku daray in siyaasadda dowladdu ay qeexayso inay muqadas tahay midnimada ummadda soomaaliyeed walaalaha soomaaliyeed ee guud ahaan ku nool gobollada waqooyi waxaan leenahay waxaa la gaaray waayihii iyo waqtigii caatifadii iyo maxaan ku dhahdaa dhibaatadii iyo wixii dhacay aan ka soo noqon lahayn oo aan u soo noqon lahayn dalkeenna inuu mid noqdo oo midoobo dowladda soomaaliya siyaasadeeda waxay tahay soomaaliya oo mid ah iyo soomaaliya oo deggan labadaas in la helaa soomaaliya oo mid ah dowladdu dadaal badanay u gashay wax kasta oo suurto gelinaaya inaan midnimadaas gaarnana dowladda soomaaliya inay samaysay diyaar u tahay haddii ay tahay inaan meel kasta u safarno iyo haddii ay tahay qof kastoo soomaali ah mustawo kasta ha jooga inaan la hadalnaa diyaar ayaan u nahay inaan la hadalno oon raalli garayno oo midnimadii dalku dib isugu soo celinno soomaaliyaoo mid ana aan helno taasina qiime aan ku bedelanayna ma jiro laakiin waa mustaqbalka iyo aayaha dalkeenna dunida maanta isu tegaysa ee isku imaanaysa ee qaarada ay isku tegayaan soomaaliya dhowr gobol iskala qaybqaybsamaysaa khiyaar noo furan ma aha maanta madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa dhinaca kale markii ugu horreysay soo hadal qaaday arrimaha jubbooyinka gaar ahaan xaaladaha jira ee iminka ka aloosan magaalada kismaayo isagoo qiray inay soo ifbaxeen waxyaabo badan ay horay uga digayeen waxaana uu tilmaamay in waxa maanta kismaayo ka soo baxay ay daliil u yihiin inaan loo dhammayn arrinta la xiriirta maamul u samaynta jubbooyinka haddii aan usoo noqdo beryahan iyaduna muxuu ahay arrinta ku saabsan gobollada laysku yidhaahdo jubbooyinka magaalada kismaayo haatan uu ka socday waayahan shirar iyo wax kala gooni ah muddo shan bilooda ayaan waxaan mar walba isku dayaynay waxa magaalada kismaayo ka socda inaan qurxinno inaan ka dhigno wax loo wada dhan yahay inaan ka dhigno wax waafaqsan dastuurkeenna in laga dhigo oo loo qurxiyo wax adeegaya dadka deegaanka deggan waxaan ka digaynay in kala qaybsanaan iyo dadka qaarkiis in la riixriixa iyo aanay qurux badan ku imaanaynin maantana waxaa muuqato ifafaalihii wax badanoon ka digayna ah meesha inuu ka soo muuqdo sii kala qaybsanaan dadka qaarkiis gooni loo sii kala istaago qolaba meel ay istaagto oo mushkiladdu shalay meeshii ay joogtay meel ka sii culus maanta ay tagto welina waxaan isleeyahay rajadu ma dhammaanin way fiican tahay waxbaa la qaban karaa iyadana waxaan doonayaa mashruuca kismaayo ka socday inaan loo dhammaynna waxaa daliil u ah waxa maanta ka soo baxay kismaayo oo ka jiraa daliil u ah inaan wax loo wada dhan yaho dadka deegaanku ay wada leeyihiin inaanu ahayn madaxweynaha ayaa ugu dambayntii khudbaddiisa uga hadlay arrimaha la xidhiira federaalisimka waxaana uu sheegay in haba yaraatay aan lagu muransanayn in dowladdu ay qaadatay nidaamka federaalisimka balse su'aasha taagani ay tahay sida dalka looga dhigi lahaa federaal waxaana uu xusay in muddada dowladdu ay jirtay oo ah mid kooban aan lagu gaari karin nidaamka federaalka qodobka kale aan doonaya isaga inaan soo qaado wuxuu yahay arrinta ku saabsan federaalisimka waxaan leeyahay dadka jubbooyinka deggan iyo dadka soomaaliya deggan guud ahaan ciddii loo sheegay dowladdaa federaalisimka diidan war saxa ma ahan soomaaliya iskuma khilaafsana arrinta federaalisimka constitutionkay ku taallaa isfaham siyaasadeed oo dadka soomaaliyeed gaareen waaye maanta dowladda soomaaliya wax kale iyo mashruuc kale wadata ma laha laakiin waxaan rabaa meesha boogta ah oo dadku ay ka carar mas'alada jawaab aan loo hayn oo qof walba uu ka cararay waxay tahay dalka sidee federaal looga dhigayaa mas'aladaas waaye mas'alada noo taagan oo inaan ka wada tashanno ka wada hadalno aan rabno dowladda soomaaliyana barnaamij ay la timiday cad oo aan qarsoonayn oo ay doonayso dalka federaal in looga dhigo waqtiyaysan tilmaaman leh heerar kala duwan oo midba mar la gaarayo ilaa maxaan ku idhahdaa ay laga gaaro waxaan rabnaa inaan u sheego dadka soomaaliyeed inaanay ku kadsoomin mithaallo cadcad dal kasta oo federaal noqday dib ugu noqo meeqay ku qaadatay maalintay go-aan gaareen inay federaal noqdaan iyo maalintay federaal gaareen
إن أن لح بلاد جدوه الدلك فدرال أقدر دقناه معناه ده وحيته فشل أن كده دقنا واي دولة الصومالي نتاسر عليه كمان حسن كافي قشته VOA مقدشو